kulmi soo dhaweynaya. U dhaweysa. Su'aashu waxa weeyaan Sanma Bay inta badan buu ku soo hal qabsaday heesiisuna u badan yihiin. Maxaa uu ku jecel yahay Islaam? Wuxuu ku jecel yahay. Islaam yahay inta iska yar baanadeysay. Duraca wuxuu ku jecel yahay. Dee habla shidan iyo edeb iyo ayaa jooga ma garanaysaa. Qaraxna kama dhacad Ilaahay naguma keenay. Ma garanaysaa. Marka qaraxa ayuu kaga soo gabanayaa ma garanaysaa. Heesera uu qaadana qof wacaya mooyaane. Wallaahi inaan mid kale kuba jiro. Marka waxaan ku leenahay Sharma Boyo. Haddaad noo timaadid ayar magaalada way waalanaysaa. Baqlana uma baahninaadeen quracdaa meelaha joogjoogtaanne macwiilta naga ridine adeer naga joogu marleen adigana macwiilta naga dhacay kanana sharafti sharafti macwiilti waa tiraacda maraay naga joog marleen saaxiibon dhowey saaxiib boqolkiiba boqol ku dhow inta badan fanaanka Sharma Boy heesiisa wuxuu ku soo qaataa burco maxaa sidada burco ku taageeraa goor waxa wuxuu ku taageeraa oo koolka soomaalidu way cabsanteeniyo maca Itoobiya raaciyo iska cabsan yihiin heer burcada gowdhe waxaanu heesiisa ku soo qaadaa burco wasaa burco wasaa gowdhe sababta uu ugu soo qaado ee gobolka waa gobol dee rag nimadii taalo dee raggii ay joogaan gowdhe dee ragna burcada way aaminsan yihiin saas ugu soo qaada burco gobolka ragga way aad dad maasatniya waan ku dhaway waliya TV inta badan Sharma Boy burhe burco heesiisa inta badan ku soo qaataa maxaa sidee burco ku taageeray burcaniyo ciday wadataana oo soconaysa ciday diidaana ma garanaysaa way degaysaa marka inaad markastaba iska wadato burco oo mid aad ku dana isaguna la jeeyaan waa wadana oo ka heesiisa ma taageertaa ha ha aad baan dhageystaa waa taageeraan waay waxa weeyaan Sharma Boy inta badan heesiisa burco ku soo qaataa maxaa aad leedahay uu ku taageeraa Sharma Boy wallahi dow aan shaqaysanayo ni shaqaysanayaan waruu yiraahaa aabo mar kale iyo waruu yiraahaa muuse uu argiso waa imanayaa iyo ay xirin iyo waa nin yaroo adigu shaqaysanayo dani wadadii ma garasay laakiin burco muxuu ku taageeraa waa saasa burco wuxuu ku tareeyaa dee burco waa cod karkiisa ma leen anigu haddaan u dhawo taageer labo waayo dhee dhee baa bigi dhee alxamdulillaah laakiin burco iyo burco oo taariikh weyn ba ku leeyahay Soomaaliland iyo adduunka saaxiib aad ku soo dhawaynaya ama dhawey saaxiib Sharma Boy inta badan heesaa burco ku soo badan yahay waxa uu ku taageeraa burco Sharma Boy dee burco uu taageeraa waa nin wacan shabaan uu noo taageernaa waa sidaa saax marka burco waxa uu ku taageeraa maxaa burco dharrax bay haysaa taab Soomaali buu ku taageeraa taab Soomaaliga anaguna waxaan leenahay qaar kale soo wadniyo waa ku dhawey saaxiib saas waxa weeye Sharma Boy inta badan heesiisa wuxuu ku soo qaataa burco uu ku jecel yahay dee burco uu cabsay uu sharaabsan yahay ila gobolka raga taayo karanaya timirka wacaynka waan dhawey saaxiib qali saas waxa weeyaan Sharma Boy maxaa uu ku jecel yahay burco inta badan heesiisa uu ku soo qaado dee horta burco wuxuu ku jecel yahay gobolka raga dee magaran sawno waa gobolka xiniya timirka wuxuu isla argisada naaga ka goreeye burcada rag baa ka goreeya timirka waa inta marka inta suu jecel yahay dee waayo kulay dee raga suu jecel yahay ha walaal dhawey Sharma Boy inta badan burco ku soo hal qabsadaa ayay si soo badan yihiin maxaa uu ku jaraada wallahi yar uu geed geed dhalay weey Sharma Boy haddii maqla wax leeyo jiro joogniyo nin qaaliyaad ee qor daasad noo saaran de oo sidaan iyo si sama taageertaa ha Sharma Boy inta badan waa heesiisa waxa ku soo badan yahay burco maxaa oo geedaday ninkaasiniyo ninkaas roon wada naaniyo mar walba halayna ido gobolka ma kugu soo dhawayn hadaad timaadana inshaallah waan soo dhawayn walaal maxay saas waxa weeye Sharma Boy inta badan burco ku soo hal qabsaday heesiisa maxaa uu burco ku taageeray wallahi ninkaas kulli waa geedaday waxa uu burco ku taageelay ninkaas dadka burco kulli iska jeel si wanaagsan la idii taanayo kama warrami karo sidaygo wuxuu ku jeelad iyo wax kaba gobolka rag mahees walba uu qado ku soo daraan iyo gobolka raga aan ninka waa wataa kulli aanu kulli xaqeeyo arwa ku dhawey waxa weeye saacashaashu Sharma Boy inta badan burcu ku soo hal qabsadaa maxay kula tahay burcu inuu ku jecel yahay timoojis isaga u taalaaday burcu ku jecel yahay wax kalaba taageerta anuu waa taageeraa xayba heestu sameeyneeda marka ay ka heestu soo dhacsa ku dhig amali uma kana naga isku haysana ku dhig xayba wada hadalay noo fiido kolku wada hadalay noo
marka saas ku soo qaatay wuxuu isay laakiin kaale ma leena meeshan la hadal waxba ku qaadi meenne waa ku dhaw talaaga ku jira san ma bay inta badan ay si soo ku soo qaataa isbuuco maxaa uu ku jecel yahay wariga isbuuco uu taageeraniyo madaxweyn loo sareeniyo wafati san ma bay wadana magaalada aan ka wadana san ma bay buruc inta badan ay si ku soo qaataa muxuu ku aamsan taageer san ma bay wariga safanka bilaadanbiga aan dhigaystaa maxamed moogay ma aragtay magawaliyo kuwaasan dhigaystaaba ma soconaa wiil yar oo meel socon ee garmay ciyaalkii baa inaga qariyo wax marka ninka waxba ka garmaayo aadood maasantaa desaan ku soo dhawayn ku dhawaa saaxiib saasoo la xweeyaan sharma boo inta badan buruc ku soo qaataa muxuu ka aamsan buruc wax jogada koga raga weeyaan raga ku badan de sadexaad buu soo qaataa baa deenaa go'o ko badan de waa dhawaa saaxiib saasaa ku idiin yar wax weeyaan een sharma boo inta badan buruc ku soo hal qabsada maxay kula tahay deree buruc uu jecel yahay wuu taageeraa kowde yuguna weel taageeraa inta badan weel taageeraa anaguna marka saadiraadi do marka de uu soo qaltaagayaa de bad maasantay magacayga waxa la dhaa Khalid laakiin sidde asxaabtu waxa uu dhacada ka cadde aad asan ka cadde aad ku soo dhawayay saasna waxa weeye walaalo een inta badan sharma boy fanaankaasi si soo ku soo qaataa burco hadsan burco ku taagan waniyo wallahi niyo rayahan tabaran ka dhaniga ninkaas baalki sharma boy kala laba ma taageera saaxib waxaad garta Soomaa weyn aan aaminsanahay kowde ninganiyo wuxuu sababtu taageera waxa deeda gobolkan waxa ku nool only waxa ku nool libaaxo rag baa ku nool dumar kuma noola ma ogtahay that's why uu ma badan heesiisa ugu soo daraa aad dad ma santay saacsa kale waxa weey sharma boy inta badan buluc uu ku soo hal qabsadaa maxay kula tahay yaa ninkaas wala jir yaa de gobol roo gobol lamaan u yi rag baan joogadi saasoo amaanaya aad dad wal ma soo saarwaad saasoo wal waxa weeyaan sharma boy inta badan buluc uu ku soo hal qabsadaa maxay kula tahay noo sharma boy wala jir magaraansa heesta markuu qaado magaraansa gobolki rag ee buluc salaaniga ee rebru aan ka helay xogta marka dumarka iyo dirac buu xirtaa waadiga rebru aan madaxa gurkiisa saariyay magaraansa wasaasa way diyaad oo ka qaado walaal saas waxa weeye sharma boy inta badan buluc ku soo hal qabsadaa maxay kula tahay walaal wacyeelka hore kharabada buluc ku xeer jiray sharma boy ku dhawa la jil de wacyeelka hore waana fanaanka qoriyo gobolka ku soo dhaca kuudhi wala jil ninka way ninka sharma boy la dhawrtan u gacan baan u tahay waa garci garciyada ma garanay en burcana de gobolka rag la yaraayo ee suqaas soo suqaad baan leenahay ku soo dhawayna hadii kale hooyada bay ka tahay de markaan ku leeyahay saaxib aan ku soo dhawayna insha Allah.